sida loo ilaaliyo xuquuqdaada goobta shaqada. Shaqo raadinayso, hubi inaad hesho faahfaahinta shirkadda iyo macluumaadka oo dhan ee ku saabsan wakiil kasta ka hor intaadan shirkadda bilaabin. Weydii su'aalo ku saabsan shaqadaada, cadadka mushaharka, bixinta mushaharka, iyo saacadaha shaqada. Haddii aad u baahato tarjumaad, fadlan la xiriir xarunta bulshadaada si aad kaalmo u hesho. Marka aad bilowdo shaqada, xasuuso inaad haysato dokumenti kasta iyo xiriirka shaqadaada iyo heshiis kasta, warqadaha mushaharka, foojarada lacag bixinta, iyo kaararka xaadiriinta. Sawirka qaad goobta shaqada, labiska shaqada, sawir asxaabtaada iyo ama loo shaqeeyaha, iyo sawir wixii wada hadal WhatsApp ah iyo ama fariimaha shaqadaada. Haddii aan lagu siinin mushaharkaaga bisha dhammaadkeed, waa in aad tallaabo qaadaa. U dir farin qoraal ama cod ah loo shaqeeyahaaga oo ku weydiinayso mushaharkaaga. Haddii aanad helin jawaab ama mushaharkaaga, u qor loo shaqeeyahaaga weydiiso heerka shaqadaada. Haddii loo shaqeeyahaaga uu ku weydiiyo inaad si degdeg ah ugu baxdo shaqada lacag la'aan, u dir fariin si aad u xaqiijiso inaad shaqadaada laga buri. Xusuusnow inaad la socoto warqad ka socoto loo shaqeeyahaaga si aad u weydiiso sababta joojinta si u dhaqso badan. Sawir QR-ka ee shaashada si aad ku hesho warqadda. Si loo helo talaabo iyo taageero dheeraad ah oo lagu xallinayo goobta shaqada xadgudub, fadlan la xiriir Asylum Access Malaysia.